especially Garahan, Faculties of Environment and Faculties of Nutrition and Food Science. Iyo maamusida iyo milgeynta macallimiintii sharafta lahayd ee inta badan ama waqtiga faraha badan leh la soo jiiftay ee buu u soo gurabaaleynaysay ee habeen iyo maalinba u soo taagnay sidii ay u noqon lahaayeen ardaydani qaar ka midha dhaliya hadafkooda iyo himiladooda. Waxaa mahad leh oo nagala soo qayb galay xafladan Mahdi Cismaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda ee waqtigan xaadirka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ah diinka College of Applied Science, sidoo kale Dr. Sacad Cali Shire oo ah wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla mar ahaantaana ah boorka madaxda ama madaxa boorka jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo asaguna sharaf iyo markaan soo dhaweynayaa Axmed Koodcade oo ah public relationka jaamacadda Hargeysa oo wax badan nala qabtay runtii hadday noqoto abaabulka xafladan, kasoo qaybgalka dar meytigelinta dadka iyo wixii la mid oon aada isagana ugu mahadnaqay. Sidoo kale waxaa isaguna inala jooga goobta Professor Maxamuud Xuseen Faarax oo ah muxuu ahaa diinka ama hormuudka Faculty of Law. Waxaa sidoo kale sharaf iyo mahad leh ardayda qiimaha leh ee sharafta leh ee inta badan la soo jiiftay ee kaskaas ka faatirsan labada fakal ee soo sheegay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa marti sharafta kale ee inoo timid. Waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena maadaama aynu hayo ummad islaama aayadda qur-aanka kariimka oo inoo hadli doono Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. فليتفضل مشكورا ماجورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لأجر طيب مبرور وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تدع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تدع كل حلاف مهين هماس مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. لا يلقى فعايات مراكا من راقي ولا الكيم وعين قدق كوي مقلاء يقوع بالفلاة ee raaca markaa wuxuu inaamrayo aayadka qur-aanka kariimka. Waxaynu ku sii socon doonaa xalfadeenna waxaa diyaar inoo ah College of Environment Science iyo waxaa la yidhaahdaa Faculties of Environment iyo Faculties of Nutrition oo ka tirsan College of Applied Science. Waxay soo jeedin doonaan waxaana ay dhigteen ee ay afarta sannadood soo dhiganayeen waxyaabaha ay ku tacalluqaan iyo cilmiga ay soo qaateen ayay idin soo hordhigi doonaan oo soo jeedin doonaan. Waxaa ku horeyn doonaa Faculties of Nutrition and Food Science. Waxay jeedin doonaan markaa presentationkooda oo ku saabsan food securities-ka oo aada daahi weyn loogu qabo dalkeena markaynu eegno dhinacyada faraha badan leh markaa cudurrada ka jira oo ay keentay food security-ga amaba cunto xumada ka jirta markaa iyo isticmaalka cuntada. Markaa waxaa bilaabi doonaa ardayga la yidhaahdo Farxaan Maxamed Cismaan. Faliyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم رمان مامل كشام عدا قدومي كشام عدا بورد كشام عدا مامل كشام عدا كلية ساينسكا كسوق بقلياشا أردد الشرف تلاه دمانتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدات كور قبطان أردد مركا يقلن شبيان أما أنت يكون احترام وحبر الشدودة وإن أي مجتمع أوغا دي بقسو علي أنا قونتي أي برتان إذا سيابها كل الدوان أي أصمين يعني إن دي بقسو علي علم أي كم بتاع علم بارس علم بارس تا أول الدوان يو إن ده اللي يقول في ذا دبات اجتماعية أو ما دايستا تاسيو الدوان يو إن حل كذا للراديو أو الدوان وحيابي لو حلين لها مركا إن شاء الله تعالى كلية ساينس كولج أوف أبلايد ساينس غارهان كلية نيوتريشن أند فود ساينس وحنو عاو صوبر ديك دونا علم بارس أن إن مداولي تاسيو كو سابسان فود سيكيورتي غا إيه نيوتريشن سيداد كوال قبطان مدن أيال يمر وينبا عنتادو أما فود كو وشيغ اللباد أساسي غوا نلوشا نولها مركا لغي يما دها ودا والله سبحانه وتعالى وسيو فودكو لا أنت عندنا الله كرتها ما ترتو بركاوي حن الدونة إن شاء الله تعالى إنا نصبر دينا علم بارستا ونكاه للدونة فود سيكوريتي كا وجوهرين وحن سلي الدونة بل إنا نسلف فهنا معنى اللغة كده فود سيكوريتي فود سيكوريتي كا وحلا إذا مركز دتك أردن دمانتو أي هايستان حلي كاستا عن طبق فلان oo safe ah oo bad qabta isla mar ahaanta ay tahay nutritious oo ay ka heli karaan waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen ay u baahnaayeen iyagoo ay ka helayaan sida carbohydrate-ki protein-ki trace elements-ki iyo waxyaabihii kale ee aasaasiga u ahaa nolosha bini'aadamka iyo noolaha food-ka wuxuu leeyahay dimensions ba laga eega ilaa 4 dimensions ba laga eega dimension iska waxa kamid availability of the food oo macnaheedu yahay in ay cuntadii taalo oo la heli karayo oo ay ku jirto istoorada iyo meelaha lagu kaydiyo iyo qodobka labaad oo ah in la eego economic access economic access ku wuxuu noqonayaa in dadku ay awood u leeyihiin dhaqaale oo ay ku iibsan karaan iyo qodobka saddexaad oo ah utilization ka oo ah sida uu noolu uga faa'iideysanayo cuntada uu qaatay oo waxay soo geliyaa marka caafimaadkii iyo digestion-kii iyo wixii la xiriiray hadii saddexda dimension la helo waa marka la helayo stability-ga in la gaaro oo loo oran karo meesha ama deegaanka ama wadankaasi wuxuu ku jiraa food secure halka obesity-keeda ama cagsigeeda ama dhinaceeda kale ay tahay food insecurity oo noqonaysa deganaansho la'aan dhinaca cuntada ujeedooyinka laga lahaa cilmi baaristan waxaan ugu qaybin doonaa biidmillaahi tacaala ujeedooyin guud iyo kuwo gaar ah ujeedooyinka guud waxaa ka mid ah in la eego bal dadku sida ay cuntada u helaan weliba meelahan awoodda saarana oo ah shanta IDBs ama shanta meelood ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha iyo in la eego qodobka labaad oo noqonaya severity-ga levelka halkii ugu taagan yahay food security-ga shanta degaan ama shanta meelood ee IDBs-ka ay ku dhaqeen dadka internal displacement people waxyaabaha kale oo eegina waxaa ka mid ah in la eego options-ka maxaa inoo furan ee aynu ku samayn karnaa ama la eego ama maxaa la yiraahdaa xaaladda jirta ee food security-ga intervention-ka options-ka inoo furan ee aynu wax kaga bedeli karno qodobada specific objectives-ka ee gaarka ah ee aan dul istaagaynay waxaa ka mid ah in la eego the most vulnerable food insecurity yaa ah cidda ugu nugul ama who is the most vulnerable cidda ugu nugul ee ay saameynayso marka ay food insecurity dhacdo ma waxaa ka mid ah carruurta yar ee under age-ka ee 5-year-ka ma waxaa ka mid ah hooyooyinka ee uur kale iyo kuwa jaqsiinaya ma iyagana waxaanu eegi doonaa bal cidda u nugul cidda ay tahay waxaa kalena insha allahu tacaala eegi doonaa food security-gu mararka qaar waxay noqotaa mid chronic-a oo mujtamac oo dhan hayso muddo jirta
iyo mid ah transitory oo mararka qaar u dhacda wax kale noo eegi doona intervention options ka maxay noo furana options ay aan isticmaali karnaa waxaanu eegi karnaa availability iyo accessibility ga inta macnaha cuntadu inay taalo oo ay leeli karayo way waxa dhacay mararka qaar iyadoo cuntadu ay ina oolin dadka inay dhaqaale u haystaan hadii su'aalaha dhaqaalihi haystaan ku ibsan lahayd waxa laga yaabaa inayna ku suuragalahay inuu availability mid ka mid ah damage riski ba meesha ka maqan noqonaysa iyo qodobka labaad oo ah in la eego oo la eego accessibility dadku meel u haystaan awood u leeyihiin dhaqaale ay cunto ku iibsan karaan waxyaabaha kale ee leeyahay doona waxa ka mid ah in la eego underlying cause haddii food insecurity dhacday waa maxay sababta ay u dhacday maxaa soo celcelinaya iyo waxyaabaha la xiriira waxaanu eegi doonaa insha Allah ta'ala inaanu eegno bal dadka ay fagaareysay dad intee leeg oo dadka ku dhaqan ay DBS-ka ay fagaareysay ama ay saameysay waxa kale inoo eegi doonaa hadaa la yiraahdo dadku meelaha dhaqaalaha ka helaan halkeeyay dhaqaaluhu ka soo gala waxa kale inoo eegi doonaa consumption-ka inaanu ogaano bal dadku waxyaabaha ugu badan cuntooyinka kala duwan ay isticmaalaan iyo qodobka ugu dambeeya oo noqonaya malnutrition ka inta badan hadii food insecurity uu dhaco waxa dhici karaa marka aba malnutrition oo ka dhalanaya nafaqo darrada ku dhacday dadweynaha halka ku dhaqan waxaan eegi doonaa executive summary-ga oo ah inaanu eegno shan IDPs ka ku yaala magaalada Hargeysa dadka degan waxa lagu qiyaasaa 4,000 oo qof 4,000 iyo 206 qof oo ah dadka internal displacement people-ka waxa kamid meelaha ay degan yihiin dhowr meelo shan meelo waa state house ka Sheikh Umar Faluucha digale oo aran xad moog loo yaqaanay iyo Daami meelaha waa meelaha ugu badan ee inta badan ay ka jirto food insecurity waa meelaha ay xoogga saarayso cilmi baaristaan sameeyay macnaheedu kama dhigna 4,000 ee qof ee degan inay kaliye yihiin dadka internal displacement ka ee degan magaalada caasimadda ee Hargeysa sidaad ka warqabtaan qaxoontiyada iyo dadka internal displacement ka waxay bilaabeen sanadii 1988 markaasi oo markii ay bilaabeen dagaaladu ah oo dadweyne badan ay u qaxeen dalka Itoobiya ee jaarkanahay kadib markii wadanka dib aan la soo noqonay 1991 markaas ayay noqonaysaa marka qaar ka mid ah IDPs-kan aanu ka hadlaynaa ay aasaasmeen waxyaabaha markaan weeyna waxa ka mid ah inaanu eegno biyaha inaanu eegno water-ka ama biyaha caafimaadka waxbarashada food-ka sanitation-ka oo dhammaantood markii aanu cilmi baaris sameeyna u muuqdaa inay yihiin qaar aad u hooseeya oo standard-ka caadiga ee caalamiga ka hooseeya waxyaabaha kale ee meelahan ka jira waxa ka mid ah inay ka jiraan cases malnutrition oo aan ku aragnay Digaale iyo Sheikh Umar kuwaasi oo intooda badan MCH-da ku yaala ayna awood badan u lahayn laakiin ay sameeyaan inay refer gareeyaan meelaha ugu dhow sidaad ka warqabtaan Jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdeeda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa local-ka dhammaantood waxa looga baahan yahay inay kordhiyaan intervention options-ka ama waxyaabaha ay tahay inay waxyaabaha options-ka ay tahay in lagu kordhiyo sidii food security-ga loo ilaalin lahaa waxa kale oo jira meelaha qaar waxbarashadu waxaad moodaa inay aad u liidato intooda badanna meelaha aanu aragnay dugsiyo sare ma laha inkasta oo aanu aragnay Sheikh Umar soddon arday oo dugsi sare gaaray oo wasaaradda waxbarashada ay bas u kareysay laakiin dhammaan waxay u baahan yihiin in la abuuro dugsiyo sare waayo dadka degan 4,000 oo qof ee school age inta gaadhay aad u badanaysa inta dugsi sare gaadhayna way badnaan doontaa waxyaabaha kale ay cilmi baaristan istaagnaysa waxa ka mid ah inaan dul istaagno bal meel walba tusaale ahaan inaan eegno Sheikh Umar dadka ku dhaqan iyadii ku taala Sheikh Umar wuxuu jirtaa magaalada Hargeysa ama wax ka tirsan Hargeysa laakiin 8 km ay ka fog tahay suuqa waxa la aasaasay 2011
dadka daga waxa weyn waa 4800 oo qof sidaan hore u sheegay waterka oo biyaha lightka shelterka oo meelada ku deganaayeena hospitaliska iyo lightka inta oo la cabooda in ay aad u weyn daami waxay aasaasantay ka hor dagaalkii laakiin dadka ugu badan waxay degeen sagaashamaadkii dadka dega waxa lagu qiyaasaa 4200 oo qoys 4200 oo qof laba qaybood baa loo qaybiyay ama laba zone oo A iyo D ah istaroska waxa la aasaasay ama uu bilowgiisii aasaasmay waa 1991 dadka dega way kala duwanyihiin boqolkiiba 11 ka mid dadka halkaa dega waxa weeyaan waa dad Itoobiyaana oo asalkood hore Itoobiyaan yahay dadka dega waxa lagu qiyaasaa 5200 iyo 800 oo digaale wuxuu ku yaalaa xaafadda Maxamuudi degmada Maxamuud hayle waxa dega 4900 iyo 800 qof laba sawir baa isna loo qaybiyay oo asoon A iyo asoon B waxaan eegi doonaa insha allahu tacaala analysiska oo ah inaan marka hore eegno bal cilmi baaris aanu sameynay daatadii aanu soo ururinay iyo wixii inooga soo baxay daatadaas oo badnay awgeed waxaan soo qaadinay su-aalo kooban su-aalahaas oo ka turjumaya specific objectives-kaygii markii hore aan isticmaalay tusaale ahaan waxaan eegi doonaa waxbarashada dadka aanu wareysanay oo 5 meelood deganaa dhammaantood markii aanu eegnay 300 ka midii waxay ahaayeen dad baraamari leefala halka 300 ahaayeen dad secondary ah 300 waxay ahaayeen dad jaamacad gaadhay halka 170 ka midii ahaayeen dad aan waxna aqrin waxna qorin taasoo muujinaysa heerka aqoon la'aaneed ee ka jirta deegaanadaas oo loo baahan yahay sidii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya iyo dhammaan cidda kale ee quseysa inay kor u qaadaan sidii dadka loo beri qodobka labaad ee ku xiga waxaynu eegi doonaa dadka vulnerable-ka u ah iyo u nugul dadkii baanu weydiinay ama cilmi baaris markaanu sameynayna waxaanu eegnay bal cidda u nugul haddii ay food insecurity dhacdo 53% ka mid ah waxay dhaadeen waxa u nugul caruurta yaryar ee 5 sano ka yar 53% waxay dhaadeen waa hooyooyinka naaska nuujinaya iyo kuwa uur kale 53% soo hadhana waxay dhaadeen waa dad waaweyn scientifically marka la eegana ama cilmi ahaan marka la eegana waa sidaas weyn dadka ugu nugul markay dhacday food security waxay noqonayaan 3 qaybood aan la eegna markii aanu eegana laafaysa ama heerka ay gaarsiisan tahay food security-gu waxaa noo soo baxday in 77% ka mid ah dadkaasi ay ku jiraan xaalad ah zafiir ah oo ah xaalad aad u daran oo cunto la'aan halka 43% ka mid ah ahaayeen xaalad iska moderate ah 43% ka midna ahaayeen mild ama xaalad iska dheldhexaada marka waxay muujinaysaa cilmi baadhistaasi in food insecurity badan ay halkaas ka jirto waxaanu eegnay oo inoogu xigay bal inay cilmi baadhistan ay taabanaysaa inay koronay tahay iyo inay taraafitari tahay food securitygan dhacay ee deegaanada ka jira ee meelaha ADBska ka jira ma waxa weeyaan mid koroni oo marurka taagan mise waxa weeye mid mararka qaar un dhacda 53% ka mid waxay dhaadeen waa taraasitari oo marmar unbay dhacdaa halka 73% ka mid ay dhaadeen waa koroni oo marurka way taagan marka waxaa kaasay muujinaysaa in dadka halkaa degan 4,000 ay mar ay xaaladooda cuntala'aantu ay badan tahay loona baahan yahay stakeholderisa ama line ministerisa iyo ciddii ay khuseysa sida ay u turin lahaayeen wax ka qabashadeeda iyo in lagu dadaalo in la caawiyo dadka oo muwaadiniina
su'aalaha kale ee cilmi baarisna taabana soo waxa kamid ah in la eego waxyaabaha fargelinta interfacial options-ka la sameeyo su'aalaha ku xigay aanu eegno waxaa ka mid ah availability-ga iyo accessibility-ga bal dadku halkeebay cuntada ka helaan cuntadii ma tahay mid suuqyada taalla mid meelihii dadku ay ka iibsan karayeen laga heli karayo iyo mid aan ahayn intaa midnaba dadku si dhaqaale u awooday dhaqaale ay ku iibsadaan ma leeyihiin mise ma laha cilmibaaristan waxay muujinaysaa in dadka intooda badani ay ku tiirsan yihiin local production-ka ama waxyaabaha ay iyagu shaqaystaan ee ay intooda badani helaan waxaa kaloo ugu jira in 22 ka mid dadkaasi ay leeyihiin availability-ga inta badan cuntadu ama meelaha ama accessibility-ga ama helitaanka ay helaan inuu ku tiirsanaan karo marmar inay helaan waxyaabo kale oo dibadda uga yimaada oo lagu cabo su'aalaha kale ee aanu eegano waxaa ka mid ah ee aanu cilmi baaristan markii aanu wadnaanu taabananay waxaa ka mid ah miyay jiraan ama miyay muhiim tahay oo muhiima ka ciyaartaa ama door muhiima ka ciyaartaa food insecurity-ga donation-ka ama hay-aduhu waxyaabaha ay bixiyaan 46 dadkaa ka midi waxay idhaahdeen maya wax donation aanu aragnaa waaba iska kooban yihin halka 73 ka mid dadkaasi ay idhaahdeen donationkaasi waa muhiim isla markaana food security-ga iyo deganaashaha dhinaca cuntada ee dadweynaha degmooyinka degan ama halkaanu sheegnay agriiska degan qayb muhiima ayay ka yihiin inay hay-adaha iyo ciddii kale ama dowladda ee ay bixiyaan inay muhiim u tahay waxyaabaha kale eegina waxaa ka mid ah dadku iteebay cunto cunaa tusaale ahaan sida caadiga ama sida normalka dadku saddex waqtibay wax cunaan dadkii aanu cilmibaarista samaynaynay waxaanu dadweynuhu weydiinay bal inta jeer ay wax cunaan si aanu u ogaan karno heerkooga fuulisi kuyurituu taagan yahay ama leebalka uu taagan yahay ama in dadweynahaasi ay awood u leeyihiin ay cuntada ku iibsan karaan dadweynahii aanu waraysanay cilmi baarista waxay muujinaysaa in 77 ka midii ay hal waqti wax cunaan taasi haddii la kalkuleed gareeyo 2800 meelaha noqonaysaa oo degan meelaha aanu sheegnay IDBs-ka taasi oo ah xaalad aad u adag marka la qiimeeyo qof hal mar wax cunaya oo tir ahaana 2000 ka midii waxay sheegeen inay wax cunaan laba waqti oo keliya halka idda soo hadhina ay yidhaahdeen waxaanu cunaa saddexda waqti 44 ka midiina ay yidhaahdeen inkastoo aad muddo aragtidina yara khafiif tahay laakiin ay yidhaahdeen waxaan wax cunaa saddex waqti isla markaa waxaa raaca waxyaabaha risnaag iska lidhaama nusu saaca marka halkaasi waxay muujinaysaa in dadka halkaa degan ama dadka degan IDBs-ka ay u baahan yihiin in la sameeyo intervention ama in sidii hay-adaha madaxa bannaan ama hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliland isaga xil saari lahaa sidii loo kordhin lahaa xaaladda ay ku jiraan isla markaana dadka cuntooyintooda loo ilaalin lahaa islamar ahaantaana food insecurity-ga ay ku jiraan kor looga soo qaadi lahaa iyadoo la gaarsiinayo heer caadiya oo ay ku noolaan karaan cilmi baarista waxyaabaha ay taamanaysa waxaa ka mid ah
waxyaabaha keena food insecurity-ga waxyaabaha inta badan taabanaya iyo sababaha ay u timaado. Cilmi baaristan waxay muujinaysaa in 2007 ka dib ay yaraadeen waxa hooseeya wax soo saarka ama production-ka ay dadku soo saaraan. Isla mar ahaanta waxaa kale oo cilmi baaristan muujinaysaa in wax soo saarka ama dadku waxyaabaha iyagu ay ku shaqaystaan oo intooda badan dadka markii aanu wareysanay ay yihiin dad suuqyada ku shaqo yimaada, laakiin noloshooda ayna ku filayn waxyaabaha ay shaqaystaan, taas oo muujinaysa inay isku miisaanayn lacagtii ama kharashkii soo gelayay iyo noloshoodii. Waxaana laga yaabaa in qoysaska ugu yar ay 6 qof ku nool yihiin, taasoo inkamba soo gelaya iyo baahida taala ay aad u kala badan yihiin. insha allah waxaan eegi doonaa su-aasha ku xigta oo ah malnutrition-ka. Sidaan hore u soo sheegay, waxaanu soo aragnay xaalado ah in digaaga oo ku taala bariga koonfur bariga magaalada Hargeysa iyo Sheekh Cumar ay labaduba ka jiraan malnutrition, kaasoo laga yaabo inay sababta ugu weyn ee keentay ay tahay food insecurity-ga, sababtoo ah dadweynaha ku dhaqan awood uma laha ay ku helaan cunto ku filan, isla mar ahaantaana awood uma laha ay ku iibsadaan cunto miisaan ama baalansiga si ay uga fogaadaan malnutrition. Waxaa kalena horaba xusnay in dadka ugu nugul ay yihiin ama ay ahaan karaan dadka intooduba kooga horaba sida caruurta yaryar iyo hooyooyinka. Cilmi baaristan waxay muujinaysaa in 50% ka mid a dadkaasi ay yidhaahdeen malnutrition-ku uu jira, islamar ahaanta 50% inta kalena ay yidhaahdeen 60% kalena ay yidhaahdeen ma jiro. Waxyaabaha kale aynu eegno waxaa ka mid ah inaynu eegno miyuu jira iskuullo dugsiyo hoose iyo kuwa dhexe. Hore waxaanu u sheegnay in dugsiyada sare ayna jirin, laakiin dugsiyo hoose dhexe ay jiraan. 90% ka mid waxay nagu jiraa oo ay ugu jeedaan in inta ugu badan ay jiraan dugsiyo hoose dhexe, halka 90% kale ay yidhaahdeen 80% kale ay yidhaahdeen ma jiro. Halla wuxuu anan fila dadweynaha markii aanu weydiinay bal inuu jiro iyo in kale inuu jiro station, waxay noo sheegeen 60% inay leeyihiin stationo bilays, 30% waxay leeyihiin ma laha wax station bilaysa ama meel amniga lagu sugo oo ka jirta xaafada ma jirto. Cilmi baaristan waxaa kaloo ay taabanaysaa sanitation-ka ama nadaafadda iyo hygiene-ta dadkaasi degan, bal sida ay tahay 20% ka midii cilmi baaris markaanu sameynaynay waxaa noo soo baxday inay aada u liidato, aada u hooseyso, halka 80% ay hoosiisay, laakiin ayna xaalad laga dheeryahay. 14% way liidatay laakiin way dhaartay marka loo eego kuwa hore, halka 29% ay ahaayeen xaalad wanaagsan oo nadiif. 7% nadaafadda meelaha aanu aragnay aaday u fiicnayd, waxayna ahayd wax lagu diirsan karo isla mar ahaantaana oo ah standard caadiya oo la aqbali karo. Waxaa kale inoo eegi doonaa bal helitaanka dadkaasi ay helaan caafimaadka ama health facilities-ka iyadoo meelaha qaarkood ay magaalada ka fog yihiin in ka badan 10 kilometer, taasoo laga yaabo haddii ay timaado xaalad emergency inay ku adkaato in la maarayn karo, isla mar ahaantaana ay inta badan MCH-du shaqeeyaan keliya gelinka hore, iyadoo gelinka dambe ay xidhayeen meelaha qaar ka mid farmasiye ma laha. waxaana laga yaabaa in qofka ay ku adkaato ama in la gaarsiiyo meelaha la geynaya referalka. Sidaa ogeed, haddii habeenkii xaalad ay timaado emergency-a ama ay geli dambe timaado, waxaa ka saba in loola soo cararo cisbitaalada magaalada gudaheeda ku yaalla sida Hargeysa Group Hospital oo kale, taasoo laga yaabo inay waqti qaadan karto isla markaana ay khatar sii gelin karto xaaladda qofka bukaanka. Sidaa awgeed, cilmi baaristan waxay muujinaysaa
in boqol iyo toddoba iyo toddobaad ka midi ay helaan maxaa la dhahay health facilities, halka boqol iyo toddoba iyo laba iyo labaatan ka midina ayna helin. Laakiin markaad dadku weydiiso, waxay sheegayaan in xilliyada qaar sida gelinka hore oo kale ay fiican tahay oo MCHdu si wanaagsan u shaqeynayaan. Markaynu eegno shelterka ama meelaha dadku ay degan yihiin, waxaad xasuusan kartaan in meelaha inta badan ay degan dadka IDPska ay meelaha ay degan yihiin ay u badan yihiin meelo cooshada ah iyo jeengado iyo aqal Soomaaliya, kuwaasi oo aada isugu dhadhow, isla markaana haddii uu dabkaco ama wax kaleba ay dhacaan laga yaabo inay xaalad noqon karto dhibaato ah oo aan la maarayn karin. Waxaan gaari doonaa insha allahu tacaala haddana kaga baxo conclusionka ama gabagabada. Gabagabadu waxa weeye in cilmi baarisa markaanu sameynay ee aanu in muddo awadnay ee aanu dadkaa waraysanay ee aanu shanta ciidii soo marnay waxay muujinaysaa in helitaanka cuntada ee dadkaasi ay keliya ku tiirsan tahay waxay iyagu shaqaystaan ama ha u yaraato ama ha badnaato, isla mar ahaantaana ay dadkaas intooda badan noloshooda cuntadu ay iska kooban tahay, iyadoo marka ay dadku ku jiraan xaalad noocaas oo adag ay ku adkaanayso in caruurta yareeda ee iskuul aybsaa inay wax baraan. Waxaanad arki kartaa ubad badan oo xilligii iskuulka gaadhay oo aan iskuulla la geeyin sababta loo geyn waa inay tahay dhaqaalaha. Marka la eegayo dadku waxyaabaha accessibility-ga ama helitaanka, waxay muujinaysaa inay awooddooda wax iibsigu ay ku xidhantahay keliya waxay iibsadaan ama inta dhaqaalahoogu uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan waxaa ka mid a cuntooyinka caadiga ah, hadday tahay bariis, baasto iyo gelley ama beans. Gebagabada waxaan kusoo gebagabayn doonaa cilmi baadhistana ay taabanaysaa recommendation ama inaanu u jeedino talo cidda ay khuseyso. Waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala inaanu u gudbino hay-adaha ay khuseyso, wasaaradaha, iyo dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta xaaladaanu kor ku soo xusnay, iyadoo tafasiran oo dhammaystira baanu gudbin doonaa insha allah. Waxaanu u gudbin doonaa cidda ay khuseyso. Waxaanu ku talinaynaa in dadka dhammaan ay khuseyso ay kordhiyaan interventionka sidii wax looga qaban lahaa xaaladda nutritionka ah ama malnutritionka ah ama food insecurity-ga ah ee deegaanada aanu korsonana wasaaradaha ay khuseyso iyo cid kasta oo ay suuragal tahay inay meelaha qaar safiir tahay oo ay khatar tahay suuragal, iyadoo aan u soo jeedinana wasaaradda caafimaadka inay u qaban lahaa ama ugu yaraan awoodda MCHda loo kordhin lahaa waxyaabaha kale caafimaad, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, layrka, dhammaantood waxaan ka codsananaa in qaban lah. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa dhammaan dhegeysigiina, ka soo qaybgalayaasha, waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqi iyo cid kasta oo wax ka qabatay iyo dadka aan la iskareeyay dhammaantiin. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan yahay doctor Farxaan Maxamed Cusmaan oo inoo soo jeedinayay cilmi baadhista muddada dheer ay soo waday ardada food science nutritional food science ee ka hadlayay food security-ga iyo cid kastoo ay khuseysaa hadday tahay marti sharafta iyo markaanu garanaysaa ee ardaydaba iyo cidii kasta loo geynayaba markaa way arkaysaa mediana waa laga siidi doonaa meel kasta waa la geyn doonaa si wax looga qabto korna loogu qaado muxuu ahaa security. Waxaa kaloon codsan lahaa intaanan ku codsiin qolada kale xafadu sida noogu noqoto mid milgaar oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh in ay ardaydu ayagoo mahadsan ilaaliyaan sawirada waxay geli doonaan marka dambe dhaqdhaqaaqa iyo socodka in la ilaaliyo oo si fiican loo dhegeysto mawduucyada soo jeedina. Imikana waxaa ku xigi doonaa oo halkan inoogu sawiri doonaa Faculties of Environmental Science oo ka mid a College of Applied Science ayaa iyaguna isku jeedi doonaa soo jeedin doona muxuu ahay presentationkooda ay ku talagaleen inay caawa kaga qayb qaataan muxuu ahay masraxyadan. Waxaa u jeedin doonaa adiga la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cabdilaahi, falyatafadal mashkuuran wamatuuran. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ashraf lilambiyaai walmursaliin nabiyina maxamed sala allahu calayhi wasalam
أولا وحنا هنا قيا إلى إن النوق العادي إن نسخون مع الله مدرشن آت كي آت كوقي ما هي قاية ما هي ملقا هي شرف تفضل بلان ثانيا وحنا هنا قيا بارك جامعة الرئيسة أو قهر ريو بدنيا جامعة الرئيسة مهدي عثمان أنبوري عن رضا يبارك يبدو هذا سعد على الشراء وسيرك قرشين تقارنك أهنا بدنيا بارك جامعة الرئيسة وحكم كيسيريا ملحق كلية الساينس عند فتاة وحكم كيسيريا أرضيضا طالقة مرتشرفتا هي دمان عيد كسو كسو قيب كرشين مدرشا كهورتا أنا بلابين موضوع عيقا وحن جعل استعينا نلدنا وداغو سدح إري أولي بنا كسو عطا أرضيضا سدح دا إري هو إري كوبل هو اسبدل جينجي لفين مركين دونين إنين عيد بدلو لفين وينين كبلونا وينين كحكسينا قويسسكين وينين كحكسينا تدكاين لنا الله وينين كحكسينا قران كناين ما تهرسانينو وينين لا يوحيري إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم قومنا إلهي كما بدلو سي كتران حتين لفوق أيو كبدل قطب كلمات اللي ولاك يوحوي confidence وحلاه هذا إيش مكلسوني ده أقول تاين وبرنين إنت أسوولني مركين ودونين إنه ماله وشقة تغنوا وين إنه إيش مكلسونانا فإذا عسنت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينهم حياة طيبة إلهي ما إنت أقول لي قف كستون الله يجوي ونعكسن أورطه isaga gaari doona halka uu doonayo ka ugu dambeeyo waxa weeyaan conductor ama qodob kale oo aan dadka wanaagsan haddii aan inagu dhaqo wanaagsan la iman dadkan aynu ku dhaxno ma aynu dadka wanaagsan la imanaya qabyaalada qoronka iyo waxyaabaha inaan iska dhaafno oo inagu isku kalsoonaan inayna noqon kuwa dadka fasahaadiya laakiin aynu u horseedno kuwa dadka wadada wanaagsan bara waqti fiima ataaka allah ta'ala akhira ولا تنس نصيبك من الدنيا واحسن كما احسن الله اليك ولا تبقى الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين الى ان تعلم كل الفساد نصيبك من الدنيا الله هو قرين نصيبك سجود كل الله هنا هو قرين موضوع عن بلغتنا اصور دينا ان فهمت الساينس مركه ديسو تو كليه ابو بلادن لكن انكم مركه ان برنين اكتيفيتيز يو xaqabad baan isdiri bal inta wax baranaysaan idinkuna soo bandhiga wax qabadadan soo bandhignay way badan yihiin ugu badan ugu yaraan waa lixda wax qabad waxa weeye documentary films aan ugu talagalnay inay u noqdaan cadayn early markii ahayd 2013 ayaan soo bilaabnay waxaan ahay waqtiga sophomore ama ka sanadka labaad ee jaamacadda aan ku jirnay ilaa intaan ka baxaynaa waanu wadnay kama aan daali ولو runtii awoodaan meel ku gaarsiinina ay yartahay haddana dadee maalin bay maanton tahay soo bixi doonto meel la gaari doonto in early 2013 kii waxaan sameeyay barnaamij loo bixiyay Hargeysa University Clean Campaign barnaamijkaasi wuxuu taarnaa campuska jaamacadda Hargeysa inuu noqdo environmental referendum mid deegaanka la saaxiiba mid nolosha dadka ku dhex nool haday noqoto ardayda iyo staffka labadaba haday noqoto mid maxay soo dhaweynaya ujeedooyinka ka lahayn campaign-kaas wuxuu ahaa inaannu ka dhigno dad conscious dad soo jeeda dadno aan ahayn markaan ka sheekeynayno in qofku uu na akhlaaqiyad ku talo markuu halka uu joogo guriga waa tacsay inuu nadiif noqdo marka jaamacadda soo gasho warqadeeda ku sii ka cuntay caagadii wixii baan halkii ku toorto taa inay ka suusho jaamacadda oo noqoto jaamacad deegaanka la saaxiibo qodobka labaad ee wuxuu ahaa inaannu sameeyno environmental awareness war in deegaankii uu dhimanaya ee baldiga soo yar ee la soo yarnaa goal baan kala ahayn waxaan goolashan kala ahayn waa saddex kow waa clean campus jaamacadda inay noqoto meel nadiif ah oo qorax badan oo jawi wanaagsan inay noqoto clean campus inay noqoto jaamacad green environment mid deegaankeedu aad u qurux badan yahay inay noqoto evergreen evergreen awli project-ka waan wadnaa waxaan ugu talagalnay inuu gaaro
جامعه ارغسين نقطه ايفر جرين كاسو وخه اكتيفيتي لباد وحن قبنا يدانا 2013 كبشي افراد 19 كيدي وخه اها بلانتين اوف يونيفرسيتي اوف ارغيسا كامبس دل ايام كبرنا جامعه ارغيسا سي جامعه ارغيسا نقطه هيربيريا مخليقه meel dir lagu keydiyo oo tusaale u noqota institution waxbarasho kasta oo jira oo ku yaala magaalada ama dalka objective-yada aan ka damacsanayn waxa to improve and develop the local environment of the university yaani inay noqoto taamacad meel lagu soo hirto deegaankeeda meel staffs ku noolaan karaan meel madaxda jaamacad ay ku noolaan karaan meel ardaydu ay ku soo hirin karaan inay taa noqoto goal iska aan ka damacsanayn activities kaasina wuxuu ahaa ama wax qabadkaas wuxuu ahaa green infrastructure yaani inay jaamacadda argeysa shoo kaabayaal dhisme oo laakiin ah kaabayaal nool oo dhinaca dhirta wax qabadkii saddexaad aan qabanay waxa ahayd 22 ilaa 26 abril 2018 sanadkaasi aanu sanadka labaad ku jirnay sanadkii noogu wax qabadka badnaa waa waxaan sameynay scientific expedition wax leeyahay ama safar aqooneed aanu ku tagnay meelo aad u qaali ah oo dalkeena oo still dad badan ayna ogeyn oo buuraha goolista oo meelo ay ku keydsan yihiin dhir xawayaano qariib ku noqday dalka intiisa kale sababaha aan halkaa u tagayne waxay ahaayeen in ardaydu inay ka hesho tarkoobaad aqoon ku saabsan dhinaca deegaanka aqoontaas oo noqon doonta mid ay ugu soo bandhigaan ama ay noqoto mid ay uga matalaan dadka intiisa kale waxay ahayd oo kale inaanu objectives-ka labaad aanu ka lahayn waxay ahayd to assess environmental impact of a there dhibaatada deegaanka meesha haysata dhuxul baa laga shidayaa dad baa dhibaato u geysanaya waxaas oo dhan dhammaantood bal inaanu noqono assessor ku soo sameyno oo dadka u bandhigno dokumentigiisana waanu hayna tan labaad wuxuu ahaa tan saddexaad aan idhaahdo wuxuu ahaa to observe our environmental integrity capacity-ga uu leeyahay deegaankeenu inuu wax qaadi karo from Hargeysa to Gacanlibaa dhulkii uu dhinto wallahi waxaad arkaysaa meelo qowgaarnimada ka jeexmay aad yaabayso dhul sida loo shiray aad yaabayso xoolihii halkaa inoogu noolaa inu manafacadsanayna way guureen xoolo yaroo dee dhowr qof oo dhowr neef oo dee badnayn lagu hayo meeshaas dhulkanna waa dhulkii uu gaaray alla naxariistee uu ka gabiyey arlagayna ku noolayn ee beryaha qaar u eekaa iramadaatilcimaad ee aayadaha lagu sheego waa dhulku laha yacni dhul qaaliyan lahayn laakiin imanka maxaa dhacay waynu baabiyna marka inaanu samayno bal integratiga inaanu eegno environment goolka labaad gool iska aanu ka lahayn wuxuu ahaa to gain environmental knowledge aqoon inaanu ka helno to study our ecological sensitive places meelaha aadka inagu qaaliga bal inaan ogaano waxaan u gudbi doonaa activity-ga sanad waxaan u sameynay activity-ga ama waxqabadkaasina waxaan sameynay 10 December 2013 study bay ahayd ku saabsanay garbage management system in Hargeysa province ama degmooyinka Hargeysa iyo system-ka loo manage kareeyo dhibaatadan dayna haysata bacdan meel walba ka laalaada qashinkan aynu iska dhex soconeyn haddana caafimaad doonayn marka inaanu ku sameyno bal assessment aanu la wadaagno dowladda hoose cid ka soo qusayso wasaaradda caafimaadka meel kastoo aanu isleenahay waad u geli kartaana aanu u galnay oo ujeedooyinka aanu ka damacsanay waxa ahayd to assess inaanu qiimeyno the garbage disposal and collection system qaabkay dadkani u qubaan qashinka iyo systemkii looga qaaday taasina de yana dokumentigeedi waanu haynaa insha allah waan jecelnahay inaan la sheekareyno madaxa jaamacadda iyo cid kasoo quseysaba goolka aanu ka damacsanay waxa to explore the relationship between yacni xiriirka ka dhexeeya deegaankan aynu ku noolnahay iyo innaga activity-ga yacni habkan u dhaqmayna iyo deegaankan aynu ku nool qof baad arkaysaa gurigiisa inta wax ka soo qaaday halkan dhigaya daad baa qaadi doonaa kadibna wuxuu geyn doonaa dhul badan oo wanaagsan oo qurux badan oo xoolay noo joogaan oo wax inooga baxaan ayuu geyn doonaa kadibna pollution baa dhici doona food security kaamiyan arday food security baa ku ka imanaya environmental pollution kii oo kordhay wuxuu keenay food insecurity-ga laga sheekeynayo inuu duxoobo ay cuntadiina yaraato marka aan wado activity-ga 4 activities 5 kaan idhaahdo waxay ahayd iyaduna plantation waxaan sameynay 2 June 2014
plantation campaign of a secondary school in Hargeisa. Hargeisa school at a secondary ku yaala ayaan ugu talo galay inaan ku sameeyno dhow bayaan odanay qaar badan oo kamid ah inaan u dhirku beero si meelaha waxaanu ku barnaa ay noqdaan meelaha dhaqanka wanaagsan ee deegaanka uga soo aasaasmo midda labaadna ay noqoto meel oxygenated ee oxygen laga helo meel qallalan oo wax la wax ka faa'iideysan jirin baa taalo ay institution ku waxbarasho wada noqdaan dhammaantood objectives kan ka damacsanayna waa objectives ka inaanu dad ka dhigno wacyiga ardayda yaryar inaanu dhisno meesha ay ku nool yihiin inay noqoto meel ay iyaga laftooda ku qancaan goalkii aanu ka gaarnay wuxuu ahaa to get a green educational institution inaanu gaarno institution ka waxbarasho inay noqdaan green kan labaad wuxuu ahaa to have a green infrastructure in our city jaamac inay iskuulada ka soo kordho soo gaadho dhammaan caasimadooda activity ugu dambeeya ee no sameeynaa ma taa ugu dambeeyaan oran mid baa ka dambeysa waxa aha activity 6 in early november 2014 bay yadoo ahayd november 2004 assessment baan ku sameeynaa of a primary school sanitation arrutin yareen direen iskuulada ay wax ku bartaan waa meelaha ugu dhibaatada badan nadaafadii mid jirto midda labaadna biyaha imanaya kuma filna aad bay ugu yaryihin kadibna ilmihii yaraa wuxuu sababayaa inuu intu musqusha agtiisii fadhiisto uu iskaga soo baxo ku kala uu galo kadibna waxaa dhici doona maxay xanuuno badan oo communicable disease ah xanuunada la isu gudbiyaa marka caruurtii bal ayaga laftoodana inaynu ku noqono wasaaradda waanu jecelnaa waxbarashada inaan la shaargareyno documentiga marka kadibna ay noqoto bal in wax laga qabto oo deen la dib loogu noqdo dhibaatada halka taalo activity-gaas waxyaabo badan buu na baray inaanu sameyno prediction saadaal iskuulka se inaanu weynaan ku dhadhaano mustaqbal haddaad doonayso ardaydaadu 2018 intaasay gaari doona waxaad u baahan tahay sanitation-kaagana inaad intaa kordhiso marka kadibna ay noqoto dhibto mid soo koobanta marka objectives-ka markaan iska dhaafo tan ugu dambeysa aan jecelahay inaan weliba xog idin la wadaago waa tii biomedical waste and impacts of biomedical on public health waa tii documentary-geeda markii dhawato daawanayno waa mowduucina ugu xasaasisanaa waa mowduucina ugu weynaa aanu samayno waxaan ugu qaadatay muddo 6 bilood ah inaanu research-ka wadno research-kaas wuxuu sababay in loo sameeyo maanta policy-ga loo yaqaan medical policy ina dalko dhan hag waan ka qayb galnay wasaaradda caafimaadka inagu soo casuuntay waxaan nu la wadnay ugu yaraan imako 3 bilood ilaa 4 bilood waan la wadnay boolasiga inaan kala qayb qaado medical waste marka aad eegto dalka waa ta ugu dhibaatada badan eeguna runtii aan la ogeyn waxa dhacaysa household waxaan la yaqaan qashinka ka soo baxa isbitaal guriga iyo kii isbitaalka ka soo baxay baa la wada qaadaya iskarroga la saaraa iskarrogadaas waxay sii martaa iyadoo dushu furan tahay waddo rafa iyadoo rabaasaysa waxay daadisaa needleskii waxay daadisaa blood bankiskii bahladee raadhiga lagu shubay wixii oo dhan kadibna dhibaatada ka iman kartay inuu ilmo yar intuu qaado uu ku kala ku mudo kadibna ama ay ku dhufato maxay paralyzer u noqdo ama dhibaato kale ay ku timaado yacni waxa inagu aynaan isteel waxaan ka qabanaynaa inaan jirin inaan daawanayno waxyaabaha kiisaska aanu aadka ugu soo aragnay waxa ka mid ah dee nin ay muddayo staffiskan qaada ka mid ah faruu la galaya markiiba uu qaaday intay muddayo ayuu bararay dhammaasuduu bararkii ugu jiray noloshiisa uu waayo u dhintay yacni waxa keenaysa oo maxay lama tababarin galo ofiska loo xiday amaha galo ofiska ee naqaanay ee gruufka kadibna waxaa dhacaysa maxay isaguna ma aha qofka taxadiray inuu dalam siiyo kadibna ay muddo irbad dhibaatooyinka kalena soo aragnay waxaa ka mid ahaa hooyo ku nool dhul miyiga oo qashinka halkan laga qaado loo geeyo hooyadaad arkaysaa waxay tiri waan dhagabeel waxay tiri urti baa iga tagtay dareenka qaar ka mid a dhibaatada halkaa taalla waxay tahay intaynu qashin qaadnaynu geyno meeshaasi ayay wixii carcinogeniga ahaa ee fiyureynta soo daynayay ayaa inta deeq ku baxaan buu qofkii qaadanaya dareenka kadibna dareenka ka tegiya dhagii waxba kama maqlayo sankii waxba kama urinayo bay tahay waxaa kaloon ku soo aragno naxdinta aadka ugu faraha badnayd ahayd ilmo yar oo 10 jir ah oo iyaduna intay hooyadeed soo racdo xoolo meeshaa ku soo foofisa hooyadeed maalin kasta waxay kala dardaarantaa hooyo meeshaa hay geyna waan ku xanuunsanayaa yacni ma ogin
halkan hargeysayno ku noolahay guri cad cad baan isaga jirnaa isbitaalka tagtaa waad soo muuqda waad soo noqotaa dhibta halka taala hadaad soo aragto yacni dow aad iyo aad baad u yaqiiqsanaysaa documentary film baan ka sameeyay halkan intaan tagnay baan ka soo duubnay xaqiiqiyadkiiya maalintan documentary film ka soo dhig bandhigayna ama cilmi baaristaasi soo bandhigayna lixda bilood lagu qaadatay in intaasoo dhan soo samreynay ayaa haddana waxaa dhacday inana lagu yidhi dee dad baad shaqadoodii ku ciyaaraysaan dad baa dhacaysa inaad shaqadii kaga ciyaartaan qofka weyn idiin sheegaya waa qofkaas marka bafiskii la tababaro war in la sameeyo meelaha lagu barayo segregation in lagu sameeyo oo dee laga dhex saaro qashinkii caadiga ahaa in la sameeyo runtii staafiskaara in la sameeyo baabuur teerala dusha ka xidhan oo samaynaya isaguna inuuna daadinta haddii kale irbadaha daadanaya dhibbay keeni doona documentary filmskaanu samaynay ayaguna maaha kaasoo keliya number one markaad eegto documentarygii ugu horreeyaan samayna wuxuu ahaa kiliinkan baynka ah oo dee jaamacadda hargeysa waxaan u soo bandhignay ardayda ka sameyno youtube karka wada hadlaysaan dhammaan hadaad baadhaan waxaan ka sameynay isagana inaanu tusno bal dadka sida wax loo beerto sida wax loo qabsado warar in la sameeyo green infrastructure dalkeenu iska leeyahay magaaladeenu iska leeyahay gurigaagu iska leeyahay xataa qolkaagu iska leeyahay wuxuu ahaa agaasimaha waaxda bulshada ee dowladda hoose waxaanu isku daynay bal inaanu dooxan hargeysa ilaa markad ka bilowdo halku ka soo galay ilaa halku ku dhammaado dee noo noqday dhaam saydka bal inaanu wax ku ogaano kadibna halka waxaa ku yaalla ceelan biyood oo laga cabo magaalada hargeysa qayb ka midi ka cabto waxaanu soo qaadnay biyihii waanu qaadnay dee research lab ma lihin oo meel aynu ku baarnay adna aadana noogu dhalo adna aadan markii analyse karaysay baadha waxay ka heshay contentiska ku jira ee ah batogenics waxay ka heshay contentiska ku jira ee wixii toxins dhammaan intaasoo warqad ku qoran baan soo qaaday barnaamijkii la odhan jiray kulanka aqoonyaha kee lagu qabtay jaamacadda hargeysa ee tv-ga qaran feros one dadkii bilaabay waanu ahayn waanu soo fadhiisiinay maayarkoo markaa ahaa isaguna qaybta qaabilsanaa arrimaha bulshada dee waanu soo bandhignay biyihii midabkooda isku bedelay dadna waa looga dhaafay waxaan u sheegnayna halkaa la xidho waa maayarku isku dayay falilaha ilxaamta uu xidha laakiin markii dambe waxay noqotay dee reer ceelkaygii baad ku soo gudayen baa layidhi maxaad loogu soo duulaysa dhibaatada halka ka imaanaysana lama fahamsanayn laakiin waxaa muuqato dee malaha annagaana loo jeeda war aqoontu markaa inay hagto dadka ayaa qurux badan kaasina wuxuu ahaa water quality assessment biyaha inaan ku sameyno qualityga kan kale wuxuu ahaa kii isaguna noogu xamaasada badnaa wuxuu ahaa documentary aan ka samaynay dacarburuq leba warshadda dacarburuq iyo dhibaatada ay ku hayso caafimaadka bulshada halkaa ku nool halkan aanu ka baxnay safar baanu ku tegaynay berbera annagoo ardayda oo dhan ah kadibna safarkaanu ku tagnay waxaan kusii aragnay dhibaato halkaa taalla biyaha oo dhan bay u taallahay biyahan intay halkaa dacarburuq ka tagaan bay xeebta ku daadacaan istuga ama meesha isugu imi jireen dooxa iyo meesha loo yaqaano webi wadbato kadibna waxba ilayn doona marka maxaa yacni wax uga qaban weydeen maayarku wuxuu yidhi in badan baanu u ololeynaynaa inaanu wax ka qabano falilahi alxamdu markiiadni waxay ka baaday batatiniski marka biyaha waxaa la helay fayraska inuu ku bedelo fayraskana way naqaanaa wuxuu keenaa spiriciska waxaa la yaqaana maqaar iyo dhex galaan kadibna ku dhex jiro kubeeranay maxaad umaraynaysaa maqaarkoodaas u googo-i doona marka taasina way baa documentary waxaana laga helayaa youtube waanaanu gelay biomedical westiga dee waxaa nagala qayb galay dad aad u fara badan axmed ibraahim xawaala ka mid a waxaa ka mid ah axmed askar oo dee yasimiin isbitaalka guud ee hargeysa ahaa waxaa nagala qaybgalay dhakhaatiir aad u waaweyn barnaamijkaasi waxaanu wadnay ugu yaraan lix bilood lix bilood wadnay dee waxaanu ugu ahayd bulays laakiin waxaanu gaadhnay yool aanu lahayn oo ahaa dadka inaan wax tusno wasaaraddii caafimaadka inay boolasa samayso dalabta inay issoo qabato iyaduna tiraahdo baabuurtii wixii wada qaalqaadi jiray warbalqol qaada oo iyago waxyaabaha runtii documentary-ga ku jira waxyaaba aad u qiiro badan iyo waxaan saamaynta uu ku yeeshay arrimihii deegaanka iyo dadkii halkaa ku noolaa barnaamijyada aanu sameynayna nagala qayb qaatay baa ka jira oo dee kow uu ka yahay dad badan oo reer berbera ah oo barnaamijka dacarburuq nagala qayb qaatay oo uu ka mid yahay dowladdii hoose berbera ay ka mid tahay oo mahadna qaar gaara aanu imaka siinayno agaasimaha arrimaha bulshada oo isaguna ka mid yahay jimcaala ninka la idhaahdo oo de isaguna yacni activity badan nagala qayb qaatay dhammaan markaad isku soo wada duuduubto barnaamijyada lixda ee aanu samaynay saddexdaas sane aynu ku jirnay jaamacadda
I know in marka inay lug xogaan qaban ma muuqda laakiin dadee maalin baa imaan doonta san marka hore ma sheegay maalin baa imaan doonta ay muuqdaan meelna ay gaaraan because of maanta waan qalin jabinay jaamacadda waan ka soo baxnay mana jeclin inaanu ka daalno ilaa ay noqoto dadkan iyo ummaddan dad scientific dad aqoon dad ay aqoon to hekto dad ay aqoon to wada u samayso dad ay aqoon to u tahay jid ay maraan waanu jeclaynaa inaan soo wado waanu samaynay marka santara aanu ku duulo waanu samaynay guruubyo aanu ku duulo intaasoo dhanna annagu keliga ay isugu koobayna cid kasta oo nagal qayb galayso waanu ku soo dhoweynay mar labaad inuu saddexaad aadmood maadsantii hore jaamacad aagaysa ardayda sharafta leh sin gaar aan idinku maadanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh cabdillaahi oo soo jeedinayay prestationkii iyo diyaarintii deegaanka ay ka diyaariyeen waxaa ay markaa uga soo baxaa marri sabti ahaa oo sidaa horteenna u soo dhigay wax weyn oo markaa noo muuqanayo inu arkayno confidence oo la caddayn ah oo deegaankana oo qaali oo meesha keliyaynu nolosha suurto gelinaysa oo tusaale ahaan maaha deegaanku dhir oo keliya inkastoo dhirtu tahay cunsurka ugu weyn oo uu yahay shayga ugu weyn in la ilaaliyo si meesha ay noqoto meel wax laga helayo oo cuntana ay ka samaysmayso hawadiina laga helayo ama oxygentina laga helayo aadamakana waxaan kuxogsiin doonaa inkastoo la caajisay malaa oo waqti badan ay prestationku socday waa intii ugu muhiimsanayd oo awaardiska iyo speaker hadalkii madaxda ayaynu ugu xigi doonaa laakiin waxaan yaro dhex gelin doonaa nin abwaana oo da'yar isla mar ahaantaana ka mid ah ardayda jaamacadda hargeysa dhigata mirsinka oo la idhaahdo yaxye cabdi cali yaxye yabaash wilsomaleewaxay kusoo dhawo salaamu calaa rasuuli illaah waa salaamintii marka hore dhammaan dee maraa halkan ay dadka fadhiisan jireen si dadkaan ku guudlada ma garanayo salaan kadib waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii caawa ii soo casuuntay xafladan qalinjabinta ee quruxda badan markaad magaalada marta ee mid wax dhacaya aad aragta ee mid wax u dhiibato kiixalaya aad aragta ee mid meel qashin yaallo oo sa dhibaatada laga sheekeyn jira haysata aad aragta ee aad niyadjabta eed qaracanto aniga baa xaflad noocaa la ugu soo marti qaadayaa moogtahay markaasun bad caadis ka noqonaysaa ayoo xasilaysaa markaad waxaasoo u baxa iyo waxaasoo dhallinyaro oo sidaa u fikiraysa oo magaranaysaa sidaa u heelan aada aragto ayaad runtii soo han yeelanaysaa ay hankaagu fultaangi noqonayaa dee sidaa aad ii dhiiriseen baan jeclahay caawa inaan idiin dhiiriyo oo maadaama xaflad qalinjabin tahay waxaa laysku leeyay waxa weeyaan waxaa macalimiinta ku bareen in lagu baaqbaaqo moogtaa markaa gabay kugu baaqbaaqaya een caawa idiin sidaa taagiisa hoose mushkilad baan doonayaa inaan idin yaro sheego ninkaan markaan caafimaadka dhigto cilmiga waxaa la iga bilaabaa markuu beyshanku kuu yimaado haddaad i c t dhigato waxaa lagu bilaabayaa marka kombyuutarka aad shidee documentka noocaasa lagu keeno ka war haddii laguga keeni waayeba ka war haddii beyshigu kuuba imanba waayeba ka war haddii laguba aamini waayeba ka war haddii aad shaqaba weydaba maxaad samaynaysaa miyaad tahriibaysaa markaa bal maanta wixii aad samayn lahayd iyo gabayga aad kaga bixi lahayd baan caawa idiin akhriyayaa aqoonta la rabaan waxa weeyaan aqoon isbixinaysa beyshin iyo beyshin la-aan aqoon isbixinaysa document iyo document la-aan ayaa lagaa doonayaa waa aqoon baa la rabaa in la barto aan ku xidhnayn xafiis iyo kursi wareega inaad fadhiisato laakiin adigoo socda oo aan suu xidhnayn dee dacaskaaga xidhan aqoon aad wax ku qaban karayso waa inay kuu noqotaa laakiin hadday aqoontu noqoto doonto un xafiis waa inaan fadhiistaa kursi wareega aan ku fadhiistaa mushaar intaasa lay qoraa dabeed lay hor keenaa wixii uu macalinku iga sheekayn jiray markaasun baad cilmigaygu cilmi yahay haddaad tidhaahdo dee tiyaadeer uma dhacayso xaqiiqadana waa inaad ku salaysaa aqoontaada oo waa inay aqoon nolosha u adeegta noqotaa haddii kale dee waa qof iska riyoonaya baa tahay moogtahay maalin baan halkan meel halkan oo lagu caweeyaan habeen fadhinayo dareenka ku yimi baan idin sheegayaa gaweynaye annagoo dabeedaba
meeshii aan ku caawin jiray soo galay markaas oo kala shaar aad baan xidhnaa ayaa inaan halkaas fidimka meesha meel u dheela halkan samartay inuu yahay niyaga taalla hal ayaa waxa dhacday adu inantii baa waitiri moodi inaan meesha fididay markaa ay waitiri moodi shaar aad baan xidhnaa markaa chopkayga saabu tumaysa adigu calaa kullan inantii baa saasan adu isku baranay inaan aniga waitiri mooday ayaan isku baranay inantaa waan la yara sheekaystay inantu waa inaan markaa dibadda ka timi oo markaa aad u qaracan oo ka xanaaqsan xashiish baa meel kasta yaalla boodhkan waa maxay dam taa haysa 25 years after ayaad noocan tihiin unbelievable taa haysa ayaanu imi markaasaan ku wuri anigii baa markaa yaabay oo anigii bay hob igu riday moogtahay dabadeed waxay iyaa maanta markaa halkan norway bay ka timiyo norway waa noocan unlike dalkan bal waxaan ay waxay samaynayaan maanta wixii igu dhacay jabkeedii dhan bay iga sheekaysa iyo wixii norway yaallee fiicnaayo dhanna way ii taxday moogtahay dabadeeday bay badbaadiyey maalintii oo waxaan ku wuri naadugu heedhe qashinka hargeysa yaalla dee laanigaa lehe aniga jaamacad uga soo baxay ama science presentation u samaysanayee adigu daaraha norway ma leedahay qashinka hargeysa yaalla haddii la qaado iyo haddaan la qaadinba dee waa wax aniga ay saameynayo oo aniga ammaanteeda iyo dhaliisheedaba ku leh moogtahay oo lede xaqiiqatan le laakiin adigu ma leedahay daartan dheerad ammaanayso markaa dareenka noocaasuu ku abuurmay marka waxaan doonayaa dhibaato badan baa idinka hor imanaysa sidan yaree simbalka ee macalinku idinka bilaabayo marka kayskaasi idin yimaado noloshu ma aha inta laydin hor keeno la odhan maayo kayskaas dawe ama kayskaas xalli lagu odhan maayo waa adigu kayskaa luuqeeda iyo meel kasta oo madow iyo dhibteeda iyo dhalandoolkeeda adigu u martaa marka waxay ka waramaysaa marka aad adigu waxaa leedahay adigu marka aad waxaa leedahay dhib ka badan ayaad u maraysaa waxa aanad lahayn dubai kuma lihi cimaarad dubai kuma lihi cimaarad ma lihi daaraha maraykan ma dega xeebaha miyaami dahraan kama qodo saliidda docdaa filibiin ma aadin dadkana lama korin isbaanish cid kale uma duudo wixeeda waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga waxa aad leedahay wacaynka intaan doofoon ka duulo daaliye herer iyo hargeysa xiisuhu london ima dulgeeyo haddaanan duleedka awdal aagaa dilay yowmam joogin dabeed bari iyo galbeedka ku soo arag baar qabdoobsha gaaroodii u doonan caano miyaan u aqaan dalxiisba wadiixiro marka miyaa tagta ee caano lagu soo siiyey ee caloosha ku socoto markaasun baa dalxiis u garanaysa laakiin haddii meelahan safar lagu saaro dibida waxaan siminaar buu ekaanaya moogti dalxiis ma ekaanayo anoo midho dara iyo goosta iyadii baan markaa la hadlayaa markaa waxay siiyatay waxyaabo qasaacad ah oo moogti anoo midho dara iyo goosta maxaan ugu dudi qasaacad anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci anoo heladee qalluula maxaan ka dayaariyaana anoo gudintaabka haysta miyaan dawaraa facayga miyaan gaal cayd u doonan anoo gudintaabka haysta miyaan dawaraa facayga miyaan gaal cayd u doonan eedaan dacwadii iyo salaada anoo maqla daakiraadda miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad fooqyada dheer ee dahaadhan daaraha norway ku yaalla daaraha norway ku yaalla kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taalla daam iyo shacabkii hargeysa dhulkiiyo degalkiiyo waxayga hadduu qashin daadsan buuxo qashinkiimika laga sheekinay hadduu qashin daadsan buuxo siyaasiyiintuu duqeeyey qabyaalad walow dilaacday dugsiyo gurigaan dhex seexdo walow daf tidhaa abeeso fulaa diga rogo yaqaane ka guur han ku dooran maayo war gurigiinna haddii maanta wax xargalo hadduu xargalo gurigiinna reerka miyaa raraysaa ma raraysid ood soo saaraysaa waayo guriganaad leedahayba lahaanshahanaa micno ah samaynaya war guriga xar baa kaa galay guriga adaa lahaaye kala soo bax moogtahay xarka ka soo saaro hagaajiso adigu qodhihii xor haddaba dalkeennu hadduu laakiin gurigaasi kira kugu yahay
taniki guriga la hadal hadal insaan waxa war barkaale gurigaaga xarba galo waan kaaga guri soo ma hadaba dalka miyeynu leenahay mise dalku waa kirwiin ugu yahay dalku haduu kirayn ugu yahay qashinkiisa iyo dhibaatadiisa iyo qabyaaladiisa iyo xumaatadiisa iyo dib kasto uu leeyahay inaga hagaajin hadayna lahayn inuu kirbaalku inagu yahayna dalmaadeere dad baan ku sii sugin inagu markhaatu baan ku siinahay dhawayn oo waxa dhacay inta markhaatu baan ku siinahay ma moogtahay dugsiga gurigaan dhex seexdo rukiye degalkiyo waxayga haduu qashin daadsan buuxo qabi siyaasi intuu duqeeyay qabyaalad walow dilaacday dugsiga gurigaan dhex seexdo walow daftira abeeso fulaadiga nagu yaqaane ka gurhan ku dooran maayo diyaarada mooto buuxa dabaabada gaari roora ma curin miig iyo wax duula ma tegin samadaa dusheenna wade ma mootooyin baa hargeysa lagu sameeya laguma sameeyade waxaad adigu leedahay ed adigu samaysato ayuun baad leedahay dee waxaanad lahayn maaha inaad u jibooto moogtahay diyaarada mooto guuxa dabaabada gaari roora ma curin miig iyo wax duula ma tegin samadaa dusheenna dagaarana maan cagaynin markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda dux iyo hal abuurka sheegto ayaan faanaa in doora the poet nation baa lagu dhahdaa adigu waxa aad leedahay ayaad leedahay ideeqday ideeqday tanaa ideeqday tanay dihato i dhowrtay tanaan degel degel u qaybay tanaa lixle loo danqaabay koosaar loo dilay qaboono tanaa axmed guuray u dooday darwiishku adduunyo seegay tanaan taariikhaduuga ilaa dura soo yegleeshay ilaah ka sokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba oo mahadsantii saas soo dhigaya hadalka yeleeyay jacaysiyey dalkeena hooyo oo ay noog leedahay halkan ama xashiish hal ahaato oo aynu ka gurano ama aynu barkana labadooda imankan waxaan ku xusin doonaa ninkasta waqtigii nagu dheeraaday waa lahaalaha iyo waa fadhiya madaxda iyo iyaga waxaan ku codsanaya gadaala haraan badan sida hadalkiisa noo yidhaahdo waxaan ku xogsiinayaa gooniyaha macnaha xafiiska xafiiska public relationka ahmed foocade oo arrin aad iyo aad nagu shaqeeyay kaaimaaka in hadalkiisaasaaaman raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu caawa hadal badan oo dheer aniga halkan igama furnaa waayo madaxdeedii ku kala sarraysa jaamacadda ayaa fadhiya hadalkana ka boobi maayo intii anigu aan idinla joogay qadar yaroo idinka mida ayaanu is aragnay had iyo jeer waxa iyahal ahays ahayd qashinka iyo dhagaxa iyo ciidda waxa jaamacadda dhex yaalla iyo dalka kaymihiisa iyo xabaalaha dadkay dhintay allaha u naxariistay ay ku aasan yihiin qashinka dushooda saaran taa a ka soo shaqayseen idinkaale gabaygii waagwaanku mariyey ayaa adeeyey marka wixii aad leedahay inaad dhowrta ayaa wanaagsan caawa waxa aan odhan jirayoo halhaysaya jaamacadda markaan dhex joogo inaad u socotaan sidii ardayda arday college ku jirta oo jaamacad ku jirta inaad u hadashaan arday jaamacad ku jirta sida laga rabo inay u hadlaan asluubta iyo akhlaaqda iyo nadaafadda iyo isfahamku waxa weeyaan waxa u wada joogtaan waxaan idinku ammaanayaa fal haddaynu caawa environmentba ka hadalay iyo nutrition weli maan arag kumaankun idinkoo ah arday jaamacadda sigaar ku dhex cabaya arday qaad ku dhex cunaya waan arkay macalin sigaar ku cabaya jaamacadda dhexdeeda waana ayaan daro waxaan idin leeyahay caawaan idin arkaa caawaa ii muuqataan caawaan ogahay afartii sannadood waxaa samayseen waxaan idin leeyahay keep it own it ilaa weligaa wixii aad barateen sidaad u taqaano one plus one is equal two wixii aad afarta sannadood qaadanaysay eed ummadaadii la dhex timin waa in ay noqdaan one plus two oo aan
aanay noqon wax halkaan aad ka maqashay halkaana ka sii daysay. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, you are born, you are present, and you are beautiful. Waxaan idin leeyahay, ilya awriba la'aada, God bless you. Intaasaan kaga baxayaa, aad baa u mahadsantihiin sidaa wada jooga, sidaa wada shaqeeya, sidaa dabkiina ku maamula idinkaale. Salaamu alaykum. Hadalkaa qimaha leeyo waa inaan ogeysiiyo waa ku mahadsan yahay. Imankana waxaan ku soo dhawayn doonaa ardaydii hormarka u ahaa jaamacadda Hargeysa guud ahaan oo magaceedu yahay Aamina Ahmed Maxamuud Xuseen oo la tiraahday kadibkeedii oo aan uga baxay maalintii ay joogay jaamacadda Hargeysa guud ahaan. Aan siinay hadalkii ay lahay ay ku horumarahay ardayda horta. Waxaan leeyahay maanta ayaan ku haynaa magaca ah Faculties of Nutrition and Food Science iyo Wilma Faculties of Environmental Science soo dhowaan oo kaalay kale maanta dowladda ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan idin kala soo qayb galay xaflad ciinkan oo kale waxaan aad ku mahadcelinayaa salaamayaana maamulka jaamacadda Hargeysa oo ugu horeeyo presidentka mudane Mahdi Cisma Muuri, boardka jaamacadda oo ugu horeeyo wasiir Saacad Cali Shire, iyo diinka collegekayga qaaliga ah mudane Cabdi Fatax Maxamed Cabdi. Oon leeyahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo maamusteen ee noo sharafteen, Allah idiin sharfo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad. Waxaan mar labaad jecelahay to say my word to my dear teachers for all they have done for us during our long journey that we have been for about 4 years. Thank you, thank you, thank you. Ardaydeeda qiimaha leh ee waqti ka badan soo wada qaadanay, waxaan idin leeyahay this is not the end of his study but it is the beginning. Let us get ready for the different challenges of life. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaano xafladan inagoo u dabaaldegayna qalin jabintii for a first degree. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marti sharafta qiimaha badan ee iyaguna nagala soo qayb galay xafladda, waad mahadsantihiin saad noo sharafteen ee noo karaamayseen, Allah idin isiiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ardaydeeda waxaan leeyahay aqoonteennu ha noqoto mid ka muuqata for the whole country, ha noqoto mid aynu wax kaga bedelno isbedelna ku keenno, yaanay ahaani mid intaynu qaadano testimoniska ama degree shahaadooyinka aynu xaafada dhigano and then aynu waxbarashadiida halkaa kaga hadhno ee ha noqoto mid laydhaahdo 2015 graduates of UOH ama University of Hargeysa were special ama were the best students in the whole university. Intay jaamacad soo jirtay. Ma qiyaasi karo farxadayda inaan idin kala soo qayb galay xafladan, inaynu isugu nimaadno madal sidan oo kale u qiimo badan u sharaf badan. Alxamdulilah. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga mar labaad baan mahadcelinayaa maamulka iyo qiimaha badan, guddoomiyaha jaamacadda iyo boorka jaamacadda, collegekayga ama diinka science-ka College of Applied Science mudane Cabdi Fatax, waad nala soo dadaashay in badan baad na soo qayb kartay, Allah ha ku caawiyo. Ifi aakhirba waan kuu duceynaynaa kumana ilaa gudoono. Ma
Alhamdulillah. And again, it goes back to my dear teachers for all and for what they did for us. You helped us, you opened to new thoughts or new ways of life. You told us how life changes, how we can keep up with the world, and how can we defeat others. Thank you. معلمتين شرطة قيمها قدرتا يو شرطة علي قيمها يوهي وينوفر إلى علينا يرجع السنة نوفر لها حلوي ما نوصل الله إسمارها وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كل هذا البضن ماشي وما باهنا وحندون أيونا المركو هراء هم هاد عليو أرضي ذا موجسي دذالك ديراتك ومعلم كوحو فرحة مركو أركو ardaygii ku tabcayay oo wax soo saar leh aad iyo aad bir runaantii labada study ee samaysan iyo kuwa dheeraadka ah ee soo bandhigteen baa u haayeen qaar qiimo leh wax weyn ka tari doona in lagu xisaabtamo cid kaliya u taalaana waxa weey inagu inaynu hirgelino shaqana ay noqoto marka qaar kood wadankeenii baa wax ugu qabanayna iyo dalkeenii waxa kale oo kulay in badan dowladuhu ama wasaaraduhu way ka dhagaadeeyaan arrimaha noocaas markii la research baa la sameeyay intelligence research umba u qaataan laakiin waa in loo qaataa social problem ay dariskareeyeen ardaydani waxay soo saareen dhibaatooyin fara badan oo fuudku wuxuu ka mid yahay waxaan loo yaqaana national security si guud markaad u eegto oo food security-giina soo gelay dawladdu waa inay heshaa isku filnaansho xaggii cuntada waa cadaalad darro dadna inay wax cunaan dadna ay macluul u dhintaan waa cadaalad darro diinteennuna inama farayso deegaan wanaagsan inay dad ku noolaadaan qaarna qashinka loo geeyo waa environmental injustice waa environmental undemocratic kulka waxa weeye run ahaantii aad baan ugu diirsaday right to food and right to life and right to environmental healthy green law aad iyo aad baa xoga tartay kulka cidda ay qusayso iyo cidda ugu horeysa u dooda haddii ay tahay environmental lawyerism waxbay kala qaban doonaan waa meel aynu ka bilaabi doono waddankeena iyo dadkeena iyo dalkeena inaynu ku dhisno aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa inamo iyo hablaba waayo macalimiintu waxay ku farxaan markay arkaan dadkii ay soo saareen oo wax qabtay magac iyo sharaf bay noo tahay waanad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kooban qiimaha iyo qaayaha leh ee xambaarsan hadafka iyo ujeedada ay markaa ardaydu waxay soo bandhigeen ay soo gudbinayso iyo si ugu dhiirigeliyo cid kasta oo markaa ay khusayso dokumentiska iyo risaltiska waxyaabaha la soo saaray inay ka qayb qaataan oo ay ka qabtaan waad ku mahadsan tahay baan leeyahay imankana waxaan kusii socon doonaa weli xafladeena oo ay noo fadhiyaan macalimiinteenii sharafta lahaa iyo qiimaha iyo maamulkii jaamacadda boorkii iyo maamulkii kuliyadda iyo maamulkii sare ee jaamacaddaba imankana waxaan kusoo dhaweyn doonaa oon gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha jaamacadda Mahdi Isla Guuri sidii loo yidhaahdo kelmadiisii wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رمتي مرة وارد سواء سلامية دينك كلية سينسكا دينك كلية اللغة إن وسيرك نقالك وسير سعد وسيرك هذه شير كام عدن هرقيس يونيفرسيتي قيم لحالك قاطع أنا gudoomiyaha boorka
إن عبد الرساب قيس شيخ البارقة أحمد قوة عبده هي دمان بأردي دينا القيمة هي قاية هي شرفت بضن إدلالك بضن موشيي إعاوة مضشن أنو حفلة روصة مين النسو قلتك آدان دي وضا السلام يا دمان تيمبا هنتي روح ابن آدم كاو حقو قالسا مركو أركو مريه وباري أو بحي وحويان مركا إما كيالتو دم أنتي لو توين ومشغول سنين عاو مركا دو الباب كاكسي وقلي سيني دي السوق اللوحون سيني عمليو إنما با هوستا سان كفر حي إلاو عروت النو داماني مركا يدو قشين وحي عيدو برتين ايدو حرف حرف وشيكتين ما انتي لو تدد كو واحد مودي انا اسكا قول افتم انو اسكا فار انا هدان ناي بادا هرقيس يونيفرسيتي مركا الله هاي انا مضى يدو ام بس احب لها يغو ايغو ان دم يسنبا شام عدي ايا ارن كودي ارن اي كدقين او لقدر قي ليدي ددميو ليدي كدرق مركا الله هاي dadku waxay u haysteen dad advertisement jaamacadooda ugu jira dad iska goolaaftamaya leena umadeenu itaabsibaya qana noqtay waxa uu sheegto marumaystaan laakiin caawo marka soo bandhigteen ayayoo muqal iyo muqaal halka soo dhigteen hawshi aad gasheen qiimaha ay leedahay inaynu wada qadarin karno sababtoo ah tan waxaan wasiir xigeenkii caafimaadka سيجارة إسلام مركانو وحن لهان شيء في محاية شركة دي حشيشك أيام قيب كلها كل كا سيجارة وهي تابن السي محاية هيد مركان أصوب بندكتين إن الفايرمنت كي مركان أصوب بندكتين هي مركان يدك شيء كين السين محاية هيد إن ورشدي حرقة هي سما هي بربرة فنتي وحويان أم بعد كشيء كين السين بقى محاية هيد إن راشيكا runtii waxa weeyaan arin aan ruux arkay mooyaane ruux kale rumaysan karin sababtu waxay tahay wixii hawl ku baxday iyo wixii qarash ku baxay iyo wixii guuro bahalay ku baxday cid dhalinyaradu ambasa ardayda iyadu ayagaa jeebkooda ka bixiyey cid allaaliya cid isku garab taagtay may jirin runtii annagana waxay naga sugayeen amba aanu nago qalmaan inaanu u ducno sababtoo xataa uurkaagu ka farcanay maalintii waa tan lahayn wejigayaga bay meedheene wejigooda ilaahay liila fasaaro runtii waxa weeyaan ducadu adigoon isxogeyn bay kaa soo baxaysaa markaa la aragto walaagay sameeyeen iyo iyagoon samcadiiba dhammaysan sida xooggoodii looga dhargay iyo dee hawsha ay iska xilsaareen taa waxa ku mahadleh maamulka jaamacadda waalidiinta qaaliga ee soo korisay ayaa ku mahadleh ilaaha raxmaanka ah ee caafimaadka siiyey ee maskaxda siiyey baa ku mahadleh boorka jaamacadda ayaa ku mahadleh dowladdeenna ayaa ku mahadleh inoo sugtay nabadgelyada oo aynu deyn farmakaa nabadgelyada aynu ku noolahay runtii waxaynu u baahannahay innamadu waxa aynu tuseen maaha uun xayaysiisa waxa inaga waxay noo sheegayaan kolkaa waxa lagu sheegay maankaaga la kaasha baa la yidhi waxa weeyaan inaynu qaadanno wacyigelintan ayna siinayaano waxa weeyaan nadaafad xanuun oo dhan wuxuu ka bilaabmaa farxalka leanna ruuxa ibni aadankii markuu tooso markuu farxasho waxa weeyaan caafimaad oo dhan buu nadaafada iyo dahaaraddu waxa weeyaan meesha jiifto